taliyaha guud ee qaybta booliska galmudug ayaa ka warbixiyay howlgallada ciidamada booliska maamulkaasi ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. General Bishaar Abshir Geedi ayaa tilmaamay in amniga magaalada ay mas'uuliyad weyn iska saareen maadaama uu halkaasi ka socdo shirka madaxda maamul goboleedada dalka, isagoona dhanka kale bulshada magaalada ugu baaqay in ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan bilownay maadaama halkan uu ka bilowday shir weyn oo wada tashi madaxda maamul goboleedada ugu sareeya ee dalka ka jira ay isugu yimaadeen caasimada maamul goboleedka galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Runtii waxaan u istaagnay in abniga caasimada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid abnigeeda aan sugno. Waxaan inka codsanaynaa oo idin soo jeedinaynaa guud ahaantiin inaad ciidanka yacni booliiska iyo ciidamada amniga aad la shaqeysaan. Sidoo kale waxaan inka codsanaynaa inaad samirtaan oo u dulqaadataan, maadaama ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay marti u tahay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii maamul goboleedka galmudug ah, inaad aqbashaan wax kasta oo culays oo aad dareentaan, inaad soo dhaweysaan dadka martida idin ah, inaad karaamaysaan, inaad sharaftaan, inaad dulqaadataan, inaad wax kasta oo culays oo ku dhaca aad dabarka u ridataan, inaad ciidamada amniga guud ahaan la shaqeysaan iyo maamulka degmada iyo duqa caasimada guud ahaanba. Dhuusamareeb ayaa marti gelinaysa shirka maalintii labaad ee galay oo ka socdo gudaha magaaladaasi. Suleyxa Siman Cabdi.